natiijadii doorashooyinka gobolka maroodi jeex ee aada loo wada sugayey ayaa xalay lagu dhawaaqay xilli dambe, waxaana natiijada ay muujinaysaa in xisbiga wadani uu helay kuraasta ugu badan ee golaha wakiilada, inkastoo farqi weyn aanu jirin oo 31 ay kala heleen kulmiye iyo wadani. Waxaase dhinaca kale la eegayey natiijada doorashadan iyo sida ay u soo bixi karaan barkhad jaamac Batuun xubno uu ka mid yahay, waxaa sidoo kale ku soo baxay Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba waxaan eegi doonaa bal guud ahaan natiijada doorashadan iyadoo tii golaha deegaankana iyana lagu dhawaaqay. Waxaa qadka toos ugu jira magaalada Hargeysa Dr. Mustafa Kaytsane oo arrimaha siyaasadda Soomaaliland ka faallooda. Dr. Mustafa, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, sideed u aragtaa natiijadan soo baxday? wallahi natiijadan waxa weeyaan, waxna waa la filayay, waxna lama filayay. Waxa aan la filaynini waxayna leeyihiin annaka dadka iyaga goobjoogka ah wax mucjise ku dhow oo aan yacni lixdamaadkii unbaa la xasuusan karaa wixii Hargeysa ka dhacay doorashadii ugu horreysay markii isticmaalku uu tegi doono. Marka doorashadani waxay ahayd rikoord cusub bay ahayd, sidan ay u dhacday waa la filayay isbeddel dadku inay rabaan, laakiin mawjada intan leeg ee sidan u culus waxay ahayd wax aanu qofna filin karaynin, taasaan odhan karaa. Marka aad leedahay wax aan la filayn ayaa marka dhinac laga eega ka muuqda, bal si gaara u dul istaag arrinta. Arrinta waxa weeye, arrinta meesha ka dhacday weliba Hargeysa ka dhacday waxa weeye hoosta haddaan ka xariiqo laba murashax oo ajendahoodu ahaa in laga gudbo qabiilka, waa murashaxa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. Waxay labadaa murashaxba ku tilmaanayeen dhalinyarada ay kala dadka da'yarta ah ee jaamiciyiinta ah ee da'doodu ay u dhaxayso 20 jir ilaa iyo 40 jir, waxay ku qanciyeen in la doonayay isbeddel, in la doonayay in la jiiro gidaarka qabiilka. Oo waad ogtihiin inagu haddaynu Soomaali nahay, halka wax laga soo doorta waa tuulada, tuuladana reer baa u badan. Marka iyagu waxay keeneen ajende odhanaya isbeddel baynu u baahannahay, isbeddel bulsho, bal horta intaan isbeddel siyaasiya la gaadhin, isbeddel bulshaa loo baahan yahay si isbeddel siyaasiya loo gaadho. Runtii taana waxa dhacday, yacni wax aan la fili karaynin. Anigu goobo badan oo aan maalintaa kormeer ku maray oo aan iska isu xilqaamay inaan bal ogaado dadku siday u codaynayaan, yacni dadka qaar way ooyeen oo waxay lahaayeen annagu qabiil u codayn mayno, annagu waxaan uu qoraynaynaa, waxaan uu codaynaynaa qadiyad iyo qaran ayaan uu codaynaynaa. Labada murashax markaa yacni arrintoodu taariikhay sameeyaan, taariikh bay sameeyeen, taariikh Soomaali oo dhan ay cashar ka baran karto. Way marka miyaan oran karnaa waad ogtaho Mustafa, doorashooyinkan inkastoo hanaan dimuqraadiyada ay ku socdaan oo dadku ay cod ka dhiibanayaan, haddana qabaa'ilka kama marno. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey laysku dooran jiray hanaankan qabiilka oo musharax kasta qabiilkiisa ayuu wax ka raadin jiray, oo ma jiri jirin siyaasad bulsho ama aragti uu qofku markaas soo bandhigi jiray. Marka miyaan oran karnaa hadda Soomaaliland waxay cagta saartay waddo ay kaga gudbayso doorashooyinkii qabaa'ilka ku dhisnaa oo ay ku gaarayso dimuqraadiyad dhammaystiran? Ha, waa la odhan karaa, waa la odhan karaa. Waxa weeye markaad ka soo bilowdo 2003 ilaa hadda, waxa doorashadani waxay noqon kartaa labadan doorasho marka lagu daro 8 doorasho. Marka waxaad arkaysaa siyaasiyiintu inay korayeen, luqada ay ku hadlayaan, bulshada kula hadlayaan inay korayeen, qaabka ay codka dadka u weydiisanayaan inay korayeen, dadkuna dadka laftooda u baahan in halkan laga hadlo, dadka laftoodu ay u koreen in ay yidhaahdaan siyaasiga adeero maxaanu kursiga kugu geynaa, maxaad nagu matalaysaa, ajandahaaga noo sheeg, barnaamijkaaga noo sheeg, halkaasay gaadhay arrinta. Way dhinaca kale markaad eegto golaha wakiilada, waxaa helay kuraasta ugu badan xisbiga wadani, inkastoo aad ay isugu dhow yihiin markaad eegto xisbiga talada haya ee kulmiye. Meelo badan oo doorashooyinku ay ka dhaceenna oo kuwa golaha deegaanka ku jirana,
qofka codka ugu badan helay Cabdikariin Axmed Mooga xisbiga wadani ayuu ka mid yahay. Marka miyaan oran karnaa natiijada doorashadan ka soo baxday waxay diraysaa fariin ku aadan doorashooyinka soo socda, gaar ahaan ta madaxweynuhu sida way ka doonto? Maya, lama odhan karo, lama odhan karo. Waayo wax weeyaan hadda waxaa la dooranayaa baarlamaan baa la dooranayaa. Muddo ayuu baarlamaanku 15 sanood u fadhiyay, dadku way ka daaleen, dadku baarlamaan cusub bay doonayeen. Baarlamaankana waxay ka rabaan waxyaabo fara badan bay ka rabaan. Waxay ka rabaan xeerar fara badan oo noloshooda taabanaya ka rabaan. Waxay ka rabaan check and balance in dowladda lala xisaabtamo. Waxay ka rabaan inay macno u yeelaan qof iyo cod muxuu yahay. Marka waxaad moodaa in next level loo gudbay, waxaan in yar hoosta ka xariiqayaa sida ay natiijadu u dhacday. Sida ay natiijadu u dhacday, marka golayaasha deegaanka la joogo, waxaa la eegayaa, sida aad arkayso, waxaa la eegayaa xisbi waliba inta uu helay ayaa la eegayaa. Oo dabadeedna taasaa marka golihii deegaanku markuu isu yimaado, si kale ayay u doortaan. Oo hadda ma jirto cid la odhan karo way ugu cod badan tahay, sida awgeed automatically matalan ciddaasi waxay ku guuleysatay inay magaaladii iyada ay gacanta ay u gasho. Sidaas xeerku ma aha. Laakiin halkaasaan rabaa inaan yar caddeeyo, laakiin dadku fariin bay direen marka ay Cabdikariin Axmed Mooge ugu codeeyeen 26,000, wax horo loo arkay maaha, ay ugu codeeyeen. Macnaheedu waxay leeyihiin ninkan baanu u rabnaa inuu meyer noo noqdo, inuu magaaladayadii hagaajiyo, inuu xashiishka ka qaado, inuu wadooyinka u hagaajiyo, inuu caasimad ka dhigo ayaanu rabnaa bay leeyihiin. Marka haddii uu isaga noqdo meyerkii, maxay uga dhigan tahay xisbiga wadani? Waxa weeyaan lababa xisbi ahaan waa u guul, oo inay soo sharaxeen qof qiimaha leh waa u guul. Qof ahaanna Cabdikariin Axmed Mooge inuu iibiyey ajandihiisii oo uu dadkii ku qanciyey oo uu wacyigeliyey oo dabadeetana dadkii ay sidaas ku iibsadeen isagana laga doonayay inuu u adeego ayaa isagana guul u ah. Way, ugu dambeyntii waxaa isbahaysi ku dhawaaqay xisbiyada wadani iyo UCID. Arrintanna dad badan siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Taa oo la dhihi karo haddii dhinac laga fiirsho, isbahaysigoodu macna ayuu samayn karaa haddii sida la rabo uu hirgalo. Dhinaca kalena waa laga yaabaa inuu aragti kala baxsho. Adigu isbahaysigan maxay kula tahay ay samaysteen labadan xisbi? Horta haddaan taariikhda dib kugu yar celiyo, intaa ii dulqaado, taariikhda haddaan dib kugu yar celiyo, haddaad xasuusato 2015 sidan oo kale ayaa waxaa samaysmay wax la yidhaahdo hang parliament. Yacni baarlamaan aanay cidina aqlabiyad weyn haysanin. Sidaa darteed loo baahan yahay laba xisbi inay isbahaystaan. Waqtiga haddaad xasuusato, waxay isbahaystay xisbigii UCID iyo xisbigii Kulmiye. Xisbigii Udub oo markaa xukunka hayay ayaa markaa lagaga adkaaday doorashadii baarlamaanka gudihiisa. Dabadeedna sidaasa saddexdii shir gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad, saasay u qaateen. Marka baarlamaankii baarlamaan xagga mucaaradka u dhacay buu noqday. Haddana isbahaysigani wuxuu sheegayaa in ay sidii oo kale doonayaan mucaaradku in ay iyagu isu bahaystaan sidii ay shirgudoonka ula wareegi lahaayeen. Ta socotaana waa taa. Waaye, marka isbahaysigoodu hoggaanka inay la wareegaan iyo shirgudoonka ayuu ka saacidayaa leeda? Ha, marka Kulmiye dhabarjab ma ku yahay isbahaysigan? Mid weyn. Yacni waxay micnaa la tahay xukuumadda joogta ee 3 sano iyo barka fadhiday, saluuga ay dadku ay saluugsan yihiin, wixii markii hore ay aqlabiyadda ku heshay codka oo ahayd 50 iyo jarjar, ayaa maanta dad badani ay saluugeen. Dabadeetana maanta mucaaradku sababta ay codka intaa leega xoogga ah ee 2015 ama 2020 taasaanan kala hubine ay ku soo fadhiisteen baarlamaanka guriga, aqalka baarlamaanka ku soo fadhiisteen, waa fariin shacabka ka timid oo isbeddel doonaysa, check and balance bay doonaysaa. Waxay doonaysaa cid xukuumaddii la xisaabtamin, laanno baarlamaankii hore ee jiray wuxuu ahaa muddo dhaaf, lama xisaabtami karaynin xukuumadda. Laakiin baarlamaankan cusub waxaa looga fadhiyaa inuu xukuumadda la xisaabtamo. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Mustafe Kaytane oo aqoonyahan ka faallooda arrimaha siyaasadda oo isagoo qadka toos ugu jira magaalada Hargeysa
ii warramaya. Mustafa aad baad u mahadsantahay.